وديار قروبة دفاع دلكينا دولان كقاون اي كسو قادي دولة الصومالية اي حارون تيدو طاهي مقالة مقدشو وويرها وسيرك اريمها قدها اي سومالي لان محمد كاهن احمد او دبادة كياناي سريه اوغو بدنا سياسيين تا يدبلوماسيين تا مقالة مقدشو ايانا وحا اي مرتقلين ايان فدي حدو ووين كواسي او اي كلاكو المين dacwado ay caalamka u kala dirayeen oo ay isku hortaagayeen heshiiska taariikhiga ah ee Itoobiya iyo Soomaaliland dhexmaray hadaba ma dhici kartaa dirirka foolka fool ah inay mar kale Soomaaliland iyo Soomaaliya fooda isku daraan hadii ay dhacdo seex ayaa ku gacan sareynaya warbixinteenna ayaynu ku falqaynaynaa qodobadaasi ifafaalaha muuqda Soomaaliland iyo Soomaaliya ayaa mar kale faraha isa saaraya sanadahan fooda inagu soo haya مادام او labadii gobol ee lixdan kii midoobe ka dhaxayoo muran ku saabsan dhinaca madaxbanaanida oo ay magaalada Muqdisho siyaasiyiinta ka arrimiyaana ku takrifalayaan waqtigan haadirka awoodii aqoonsiga la isku darsaday iyo italkooda oo ah mid aan buurnayn wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland ayaa digniin kama dambaysa u diray dawladda Soomaaliya sidoo kalena shacabka reer Soomaaliland ayuu la wadaagay fariimo culus oo muhiim ah waxana uu daboolka ka rogay sirada xasoonaa oo ay dawladda Soomaaliya ka qarisay dadka ay maamusho iyo dalka ay ka taliso maxamed kaahin axmed oo si adag uga hadlay dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed iyo diriireed ee ay Soomaaliya abaabulayso ayaa waxa uu sheegay mar kale inay u diyaar garoobaan shacabka reer Soomaaliland inay difaacaan dalkooda iyadoo raadkii hore ee dawladdii militariga ahayd ay dhigtayna taasi oo gabood fallo aan marnaba lahayn turaale ay ka geysatay dawladdii militariga ahayd ee Soomaaliya kadib markii ay shacabka reer Soomaaliland doorteen shanta Soomaaliyeed inay ka midayaan geeska Afrika oo ay noqdaan dawlad xoogan iyadoo taasi aan looga garaabin ayuu yiri ayaa maantana mar kale lagu muransan yahay madaxbanaanidooda iyo inay shacabka reer Soomaaliland noolaadaan hase yeeshee weli boogihii hore may bixin iyadoo Soomaaliyana ay ku baaneyso gobol iyada ka tirsan inay tahay Soomaaliland محمد كاهن أحمد أيا وحا كلي أو دبول ككرغي هشيسي قرصون أو دولة دا صوماليا أي لغا شاي إتوبيا تاسنا وحا أي مرخاتين نولو وحايد إني كدي دنتهي هشيسك صومالي لان إيو إتوبيا أي ودا غالين نولوشا شعب كرهير صومالي لان أو أي كسو هرچيدو وحا أو سيركو صوبان ديغي فديحوين سياسة ديد أو أي مرتي غالين أيان دبلوماسيين تا إيو مسؤولين تا مقالة دا مقدشو وقتigan حاضركا kuwaasi oo ay kala kulmeen heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliland isurtaagitaankiisa oo ay muddooyinkii ugu dambeeyay wax usul duubayeen inkastoo ay muuqato hadda maamulka Soomaaliya waxa uu awoodaaba inay yihiin banaanbaxyo iyo talaabooyin ay ka qaado magaalada Muqdisho gudaheeda hase yeeshee talaabo kale iyo awood kale haddii ay hayso aanay hamrateen ee mar horeba ay sameyn lahayd tabcada diblomaasiyadeed iyo tubta toosan ee ay qaadatay jamhuuriyadda Soomaaliland ayaana noqotay mid ka jahwareerisay diblomaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta ka arrimaya magaalada Muqdisho ee xarunta waddankaasi nuxurka hadalka wasiir maxamed kaahin axmed ayaana waxa uu ku biyashubanayay saddex qodob oo uu ka koobad yahay fariin uu caalamka u diray taasi oo uu ku muujinayay Soomaaliya inay waqtigan xaadirka ah midnimada dhulahaaneed iyo jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland duulaan ku tahay iyo qodobka labaad oo uu wasiirku ugu diray shacabka reer Soomaaliland fariin iyo baraarujin ah dhulkooda inay difaacaan mar kalena ay soo rogaal celisay dirirtii Soomaaliya iyo Soomaaliland taasi oo markan lagu kala calaf qaadayo iyo qodobka saddexaad oo ahaa siraha iyo heshiisyada Soomaaliya ay ka qarisay dadkeeda ee uu soo bandhigay wasiirku iyadoo hadalka wasiir maxamed kaahin axmedna ay ku lifaaqnaayeen cadeymo dheeraad ah dawladda Soomaaliya ayaana waqtigan xaadirka ah ku jahwareertay heshiiska ay wada galeen Soomaaliland iyo waddanka Itoobiya kaasi oo ay ku dadaaleyso sidii ay isu hortaagi lahayd hase yeeshee ay kala kulantay fashil diblomaasiyadeed dhammaanba dacwadihii ay ka gudbinaysay ay noqdeen kuwo wax rajo ah aan ku soo celin wixii wararahee ka soo kordhana waxa aan ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.